wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa bogaadiyay heshiiskii ay wada gaareen labadii beelood ee walaalaha ay dhawaan dirirtu ku dhaxmartay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer kaas oo maalinimadii shalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wasiirku waxa uu si gaar ah uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladii halkaasi ka taagnayd loona dhameystiri lahaa wixii dhaxmaray labadii beelood ee walaalaha ee wada dega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Heshiiska labada beelood ee Burco ka dhacay shalay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqa iyo hablaha ka soo shaqeeyay arrinka ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa marka ugu horreysa madaxweynaha habeen baan halkan ka wada gudnay, annagu laba saacadood baan ku horreynay, isna isku waqti u maalgalay qiyaastii. Waa habeenkii ugu horreeya ay dilku ka dhacay Burco, hawdka Burco ayaan jeedaa. Hambalyaale madaxweyne geesinimada iyo intii nafaraa kale muuqatay aad buu uga shaqeeyay runtii. Waxaan aada u hambalyeynayaa kooxda wasiirada ah ee Burco lagaga hadhay ee saddexda odaya, wasiir Maxamed Kaahin, wasiir Sacad Cali Shireen, iyo wasiir Saciid Sulub Abtigay. Nimankaasi aad buu uga shaqeeyay runtii, hawl badan baa ka qabsatay. Waanay ka mira keeneen heshiiskii la doonayay ee bilaad turxaanta ahaa, way ka keeneen Burco maanta. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madax dhaqameedka labada beelood ee waaweyn. Anu beela afka waxba ku dhufa maaye, waxba sheegsheeg maayo beela waaweyne ee halka iyaguna ka shaqeeyay suldaanada guud, suldaanada kale ee beelaha ah oo iyaguna ka ahaa shirgudoon dabar adeeg fara badan, iyagoo rag waaweyna qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood dalila yihiin, ayaan habeen kale ka soo dhaqaaqay. Duruufaha runtii inkastoo rugu iska barwaaqaha caaliya ay jireen, haddana dee ninka weyn islaantiisa agteeda looma dhaamo. Marka way dhawan adeegeen, nimankaasna waan hambalyeynayaa. Waxaan kula hambalyeynayaa ragii kale ka gurmaday galbeed iyo bariba ee Soomaaliland ahaa ee halka arrinkaa ka shaqeynayay ilaa maanta. Labada beeloodna waan hambalyeynayaa oo iyaguna weligoodma wada noolaayo, isku nabadii caagamaalay. Maantana xumaan u malaynayaa barwaaqada faraha badan baa isu geysay. Meeshuba waa barwaaqe Abtiyaal iyo ilmaada reer. Waxaan leeyahay arrinkaas aad loo ilaaliyo. Hambalyaan leeyahay idinkana, wadda waa idin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.